kusoo dhawow faafan media bal waxaad warbixin kooban naga siisaa deegaanka jaara ee lagaa soo doorto xagga horumarka iyo xagga ammaanka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsan tahay war ijaara constituency dhibaatooyin dhacdooyin ammaan daraa ka dhacday muddo hadda adi 7 sannadood ba dhibaatooyin baa nagu dhacaysaa, ammaan dara yar baa nagu dhacaysaa. Maaragtaa Al-Shabaab iyo MRC isku jiraan baa dhibaato nagu hayaan oo dhinaca ammaanka ah. Marka bulshadii shirooyin fara badan oo nanooca baan la galnay oon ka hadlayno, maaragta ammaanka ka hadlayno. Culimmadii ijaara constituency waan la fariistay, waan ka wada hadalnay ammaanka dhibka ammaan darada nagu dhacayso. Maaragta madaxdii ijaara constituency laga soo doortay, inkastoo qaarkood countiga oo dhan u xilsaaran yihiin, laakiin deputy governor-ha iyo senatorka iyo MCA-yasha iyo aniga oo isla socono ilaa dowladda sare ilaa ministerka Matiangi waan la fariisanay, anagoo ka hadlayno dhibaatooyinka faraha badan jiraan oo ka dhacayaan ijaara. Dowladda waxay noo soo kordhisay askaro fara badan bay noo keentay oo tababaran, heer sare u tababaran. Waa dad maaragta hata habeenkii socon karaan, night vision waxa la dhaho baa la siiyey, hubab arsiya baa la siiyey ay wataan. Halka la dhaho moyt askar ilama 100 baa la geeyey, qutiley askar fara badan baa la geeyey. Haddana maaragta police reservist KPR baa naloo qoray, KPR ta naloo qoray degmo kasta. Waxaan ku heshiinay in 30 KPR oo wiilashii u dhasheen dhulka u dhasheen in la qoro, hadda waa naloo soo qoray. Hubkoodii waa la soo siiyey, waxaa tababar baa ka dhimaan, tababarkana lacag baa hadda usoo raadinaynaa. Week dhexdiisa, asbuuc dhexdiisa inay la tababaro oon dhammayno tababarkaas aan rabnaa. Hooyooyinkii ijaara waan la kulannay, dhalinyaradii aan la kulannay, odayadii baan la kulannay, madaxdii baan la kulannay, waxaan la kulannay dadkii bulshadii, wixii bulshadii oo dhan oo ijaara waan la kulannay, in aan anagoo isbaraarujinayno, isu sheegayno wadaninimadeena iyo sidaan wadankeena u daafacan laheen. Marka aad iyo aad bay ugu qanceen, ay ugu farxeen ummadii ku nooleed ijaara, waxayna ku ballanqaadeen inay bannaanka u baxaan ayagoo wataan maaragta KPR-ka wataan, odayadii iyo culimmadii iyo dhalinyaradii in la wada baxo oo head-on aan face-gareyno Al-Shabaabka iyo MRC-ga. MRC-ga haddii ay dhibkan ugu sii wadaan, annakana madaxdoodaan la kulmaynaa, waxyaalo badan baan la kulmaynaa, inay nooga baxaan constituency-keena nooga baxaan baan la hadlaynaa. Oon ku tala jirnaa inaan madaxdii cost aan la hadalno, ay ka af aqaanaan dadkanayto MRC weeyaan, Al-Shabaabna way ku dhex jirtaa. Marka laakiin dowladda iyo anaka ummadii shicibkii ijaara baa diyaar u ah inaan la dagaalamno, iska bixino, oon wax kasta sameyno siday dadkaas noo babaadin lahaayeen, ay wadankeena nooga bixi lahaayeen. Ma jira wax program wacyigelin ah oo bulshada loo doonayo in laga saaro xubnaha ku jira qolyahaas? Wallahi bulshada shirarkan hadda ku sheegay oon la kulanay dadka, shirarkana waa shirar soconayaan, haddadan culimmada wada fadhiyaan sidii maaragtaa loo dejiyo hab dadka oo dhan loo gaari karo, ummadda oo dhan loo wada gaari karo, oo laga wada hadli karo, oo la ogaanayo haddii ay jiraan. Hadda waxaan kugu xaqiijin karo, ku dhihi karo ummadii bulshadii deganeed ijaara dad ka mid abaa ku jiraan, kuma xaqiijin kari oo kuma dhihi kari. Dadkii ku noolaayeen ijaara baa ku dhex jiraan, Al-Shabaab ku dhex jiraan, mise ku dhex jiraan MRC ku dhex jiraan, kuma dhihi kari, waayo xaqiiqu ma hayno, maana ogaanin. Dadkii hadda la isla hadlaya, markii la isla wada hadlo oo la ogaado meel kasta la galo, waxaan rabnaa anaka dagaal toosan ku qaadi rabnaa, hadduu ku jiro keena iyo hadduu ku jirinba dagaal toos oo cad, oon qofna uga baqaynin, oon geed uga gabanaynin. Baa Al-Shabaab la dagaalami rabnaa, baa MRC la dagaalami rabnaa, wadankeena waxaan rabnaa inaan u dhimanno.
dagaal markii la dhaho way dhib badan tahay xoolo badan iyo dhaqaalo badan iyo nafba loo baahan yahay arrintaasi xagga dowladda dhig sare iyo maadaama xubin tahay baarlamaan marka ka gaashaamateen anaka horta ummadii joogtay dagaalka waxay kamid tahay qofkii al-shabaab hadduu ku imaado oo biyo aad siinin oo aad cunto u diido oo ari hadaa laga iibin jiray laga iibinin oo haddii uu ceelku biyo ka dhaansanay laga eryo dagaalka intaasay taban waan ku leenahay inay dadkeena sensitive noqdaan inay ogaadaan inay maaragtaa lasoo dhoweyn karin noo imaan karin nala hadli karin noo agtayna soo mari karin baa horta dagaalkan kuu sheega waa dagaal ceenkaas oo kalaa sifo maaragtaa markay waayaan jidka waxa tusa waayaan biyo waayaan baad waayaan cunto waayaan qof kasta ka xirto iridda ka xirto oo degmo kastana aan u yeelano k p r u yeelano waxay dagaalahan kuu sheegay waa dagaalahasayto oo k p r teena joogto oo ummaddeena aan confidence u bild garayno oo ummaddeena u sheegno inay la eri karo dadkana la iska celin karo marka laga soo tago dhanka ammaan darrada waxaa jira kaabayaal dhaqaale oo xagga horumarka ood ku dhaqaajiseen dadka laga soo gurtay hadaa tigeen maxaa ka mid a waxyaala hadda ilaad idin qabsoomay xagga horumarinta deegaanka deegaanka wax badan baa noo horumaray jidadka dhinacooda haddaan kaga soo qaado jidadka wax badan baa nooga horumaray meelo badan oo maaragtaa aan hagaajinay oo maaragtaa all weather roads aan ka dhignay baa iska jiraan oo hadday noqoto ijaara degmada ijaara magaalada dhexdeeda waxaan usoo helnay laami baan usoo helnay laamigaa la wada marinayaa magaaladii masalaani oo dhan headquartergeeni haddadan waxaan noo qorsheeran oo miiska noo saaran oo meel sare aan la gaarnay jidkanayto wmamasalaani la dhaho jidka isaga aha magac baa loo bixiyey design baa loo sameeyey waxaa loo sameeyey tender baa loo yeeray 7 company baa apply garaysatay waxaan rajeynaynaa mar dhow asagana inuu laysku xiro jidka masalaani ilaa malindi tegeeyo oo laami laga dhigo hadduu ilaah yiraahdo dhinaca maaragta haddaan ku sheego lightka electricityga electricityga masalaani wuu ka socdaa shaqaa ka socota sangailu waxaa laga dhisayaa mini grade oo solo baa laga dhisayaa oo inuu dhaqso noo dhammaado aan ka rajeynaynaa xuluuqo station baa ka dhisan stationka isaga ahaa 2-3 usbuuc gudaheeda waan furaynaa shaqaa waa laga heli lightkiina waa la furi light bay yeelan doonta magaalada xuluuqo hadduu ilaahay ka raali noqdo last smile oo la dhaho oo project oo electricity ah asagana way noo qoondaysan tahay in ijaara ilaa masalaani guryo loo geliyo low cost iyo bilaash ku ah loo geliyo oo lightkaasayto ay isticmaalaan madaxweyne ku-xigeenka hadda markuu ka sameynayay fundraising ka sameynayay bura iyo dhadhaab wuxuu naga ballan qaaday inuu 400 million oo light ah inuu garissa county loo qoondeeyey wuxuu noo ballan qaaday ilaa 1 billion oo jid inuu noogu hagaajiyo marka waxaan u malaynaynaa dhadhaqaaq badan ba hadda intii hore waa og tahay dowladda dhibaato fara badan baa ilaheed waxaa jirtay inaan doorasho lagu noqday ina isqaqabsi badan jirtay sanad baa naga dhammaaday shaqo fara badan iyadoo la qabanay marka hadda waxay u eg tahay dhadhaqaaq fara badan inuu socdo waxaan rajeynaynaa shaqooyin fara badan inay socon doonaan degmada ijaara markaan dhinaca biyaha kaa qabto waxaa jiraan ilamaa 8 meel oo biyo laga hagaajiyey haddana 2 meel baa hadda la advertise garay oo la hagaajin doonaa biyaha laga soo qaadi doono masalaani ilaa gabaaba iyadana qorshehay ku jirtaa marka iskuullada dhinaceeda markay noqoto ilaa 8 classrooms baa hadda la dhisayaa oo socdaan oo gacanta lagu hayaa waxaan ugu baaqayaa marka horeyso ijaara waxaan ugu baaqayaa inaan aada iyo aada uga dadaalno maaragtaa ammaanka inaan ka dadaalno sidaan u sheegay bulshada maalindheed markaan la joogay afghanistan baa dagaal ka dhaca iraaq iyo iraan iyo dagaalo waaweyn baa ka dhacay weligeed lama arkin gaari reer cross leeyahay oo la xabadeeyey xabadda u horeyso gaari reer cross leedahay ku dhacday ijaaray uga dhacday waa nasiib darro waa ayaan darro markaa dadka ijaara waxaan uga baaqayaa inay aada iyo aada ammaanka u dadaalaan dad maaragtaa dad aada iyo aada
أمان كودو جعل باهين أمان فرب بدن بان صمرناي هذا مدة تدبر سندودا دب بدن بانو سوسيادة دب كاسنا أنا كا سميسن كنا عمهنا يو دذل كنا يو ما أركتا إن مركان أنو قنو إن ودن نما مركان نجشوف في عن أنا كا ودن كنا هجاديسن كنا مركا قف كلو نوم كان يا أسكر ملك كلو نوعي ماته وحنا سمين كرتملها مركا غير جارا يو وحن ربا إن آدي آد ود دذل نسأ وشقين لهن أمان كودن كنا وشقين لهن وحكا لو أشيء إن سنسس بإيمان إسا وقت سنسس ودوية سنس tirakoobka waqtigiisa aad buu dhow yahay marka du sanad ba hada noo dhiman laakiin waqtigiisa uu dhow yahay waa la bedelay sharciyi awl gate hostis inta la faristo warqada lagu qoranay hada suulka la saari doona marka waxaan ka bariyeeyaa tirakoobkana waxa weeyaan meeshii wadanka uu ku qaybsado dhaqaalaha imsa qof aa meesha degan ba dhaqaalaha lagu bixiya dadkii waxa loo tiray goobayo mashruuc imaanay waxa lagu xisaabtami imsa qof aa degankaas degan ba lagu xisaabtami marka reer jara meel ala meesha joogtaan adduunka ka joogtaan kii joogo america kii south africa joogo kii nairobi joogo kii mombasa joogo kii meel kasta joogo waxaan uga baahanahay inay maalinta tirakoobka inay joogaan ijaara maan ku soo dhaweynaynaa aad iyo aad ba umahadsantiin gaarisa waxaan ku leeyahay waa xudunteena gaarisay taala gaarisa county waa inaan isqabsanna haddaa oo leaderskiina nahay waa inaan isla shaqaynaa oon ummadana u shaqaynaa ummadana waxaan rabnaa inaan isla wada shaqayno waayo leaders keli waxay qaban karaan malaha waa inaan anagoo dhan isla socono oo governorgeena iyo anaga isla wada socono gacanta isaysano inaan meel ka bixi karno oon wejigii gaarisa county bedeli karno anaga hadda midnahay isla wada socono bulshadii iyo madaxdii isla wada socoto wax badan baan bedeli karnaa marka waxaan rabnaa culimmadiinkana inay aad noola shaqeeyaan ayna noola shaqeeyaan dhinaca ammaanka noola shaqeeyaan dhinaca horumarka noola shaqeeyaan dhinaca tirakoobka soo socda noola shaqeeyaan waan mahadsantiin.